ciidamada booliiska degmada Kismaayo ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ka sameeya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Waxay ciidanku sameeyeen baaritaano ka dhan ah waxyaabaha ammaanka lidka ku ah, waxyaabaha ammaanka duuriya oo waayadan dambe dalkana ku soo badanayay, si aad ahna ay u isticmaalaan dhallinyarada Soomaaliyeed qaybna ka amni xumada ka jirta qaybo ka mid a dalka, ayay ciidamadu baaritaan ku wadeen. Ciidamadan booliiska ee howlgalka ku jira ayaa istaajinaya qaybaha kala duwan ee gawaarida ay sitaan shacabka, iyagoo baaritaan ku sameynaya gudaha gawaarida iyo shaqsiga sita oo isagu naftiisa hataa la baaraya sharciyada lahaanshaha baabuurka uu markaasi wato si loo hubiyo xogta dhabta ah ee shaqsiga iyo gaarigiisaba. Dhamme Shukri Faarax Ducaale oo warbaahinta Jubbaland la hadlay howlgalka kadib ayaa xaqiijiyay in howlgallada noocan oo kale ay yihiin kuwa si joogtaa ay booliiska degmada Kismaayo u qabtaan. Sargaalka ayaa sidoo kale xaqiijiyay in mararka qaar hataa ay sidan oo kale deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo ay howlgallo uga sameeyaan. Halkan ugu sheego bulshoweynta reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, dadka bannaanka iyo gudaha magaaladaba joogo, waxaa howlgallo waxaa socda lagu xaqiijinayo amniga magaalada Kismaayo gaar ahaan iyo guud ahaanba. Sidaa darteed waxaan bulshoweynta reer Kismaayo ama reer Jubbaland ama gobolka Jubbada Hoose aan ka codsanaynaa bulshoweynta in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga booliiska dowlad goboleedka Jubbaland si sare loogu qaado xasiloonida iyo nabadda guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago, howlgalladan waxay soconayaan muddo ilaa laga xaqiijiyo amniga magaalada gudaheeda iyo bannaankeedaba. Sidaa awgeed waxaa sare loo qaadayaa sugitaanka amniga. Waxaa laga codsanayaa ama aan ka codsanaynaa bulshoweynta reer Jubbaland in ay garab buuxdo siiyaan ciidamada booliiska si loo xaqiijiyo xasiloonida. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Howlgalladana way socon doonaan haddii tii rabbi ay ku noqoto. Waxaanu idinka rajayneynaa ama aan idinka sugaynaaba waa in aad amniga garab ku siisaan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland si loo xaqiijiyo ama loo sugo amniga la dagaalanka argagixisada ama ururka Al-Shabaab si loo ciribtiro khawaarijta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa looga dan leeyahay baaritaanka guryaha, baabuurta, dadka si sare loogu qaado xasiloonida iyo amniga guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalladan way soconayaan wayna socon doonaan ilaa inta ugu dambeysa oo lagu sugaayo amniga gudaheeda iyo bannaankeedaba. Shacabka reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inay garab buuxan siiyaan ciidamada amniga, ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland si sare loogu qaado xasiloonida iyo nabadda iyo amniga magaalada iyo dalka guud ahaan iyo gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland intaba. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.